السلام عليكم داوديال halkani waa Gra TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah Turkiga oo uga digay dawladda federaalka ee Soomaaliya inay soo dhawaysato masaarida safiirkii dawladda Ingiriiska u joogay Soomaaliya oo shaqada laga cayriyay maxay tahay sababta wararka Gra TV ayaad ku daawan doontaan guddiga amniga ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya oo taageeray go'aan ay dawladdu ka qaadatay midowga musharaxiinta mucaaridka General Xuudka ka dagaalamaya gobolka Hiiraan oo ku gacan sayray dalab uga yimid dawladda Soomaaliya oo ahaa inuu tago magaalada Muqdisho weerar afkaana ku qaaday madaxweynaha Hirshabeelle iyo Galmudug oo xabsiga dhigtay mas'uul sare oo ka tirsan maamulkaasi kadib markii uu gacanta ula tagay sargaal ka tirsan ciidamada qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV iyo diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashaha bon markale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusnow hadii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka Alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownaa daawadayaal sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Gra TV dawladda Turkiga ayaa ka digtay xiriir ay doonayso dawladda Masar inay la samaysato dhigeeda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ugu sugan dawladda federaalka ee Soomaaliya hadii ay aqbasho la macaamilka xukuumadda Qaahira warbixin uu daabacay wargeyska Dateram ayaa lagu sheegay in xukuumadda Turkigu ay ku cadaadinayso Soomaaliya joojinta cilaaqaadka Masar way u aragto inuu liddi ku yahay danaha Turkigu uu ka leeyahay Soomaaliya dawladda Ankara ayaa arintani kala hadashay madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda si loo hakiyo dadaalka ay Masar ugu jirto inay Turkiga ka riixdo gobolka xilli ay dawladda federaalka u muuqatay mid albaabada u furaysa Qaahira sida lagu sheegay warbixinta wargeyskani diblomaasiyiin ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar ayaa u sheegay warqaadkan in Ankara ay arintani cadaadis xoogan ku saarayso Soomaaliya si aan loo soo dhawaysan Masar maadaama ay jirto xurguf u dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Masar xiriirka wadamada Masar iyo Soomaaliya ayaa mugdi taabtay kadib markii Muqdisho ay diiday inay codkeeda ku biiriso qaraar ay wadamada jaamacadda Carabtu wabiga Niilka ee ay isku hayaan Itoobiya iyo Masar ugu hiilinayeen xukuumadda Qaahira waxaana dawladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay dhexdhexaad ka tahay arinta wabiga Niilka isla markaana aysan kula safanaynin waddanka Masar arintaasi ayaa waxay ka caraysisay xukuumadda Qaahira iyadoo u fahantay in dawladda Soomaaliya ay u janjeerto dhinaca dawladda Itoobiya hase yeeshee Turkiga iyo Masar ayaa sidoo kale isku haya arrimo badan haba ugu darnaato arinta waddanka Liibiya waysan isku aragti ka ahayn xukuumadaha Ankara iyo Qaahira iyagoo kala taageerayay labadii dhinac ee ku dagaalamaysay madaxtinimada waddanka Liibiya dawladda Masar oo ka walaacsan in Turkigu baroosin ka dhigtay geeska Afrika saaxiib qaasana la noqday waddanka Soomaaliya ayaana bilowday dadaal ay doonayso inay ku weeqdo saameynta Turkigu uu ku leeyahay gobolka geeska Afrika dhawaan ayaa wafdi ka socda dawladda Masar waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya iyagoo kulan la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya la iskuna afgartay in dib loo hagaajiyo cilaaqaadka taariikhiga ah ee ka dhaxeeya wadamada Masar iyo Soomaaliya laakiin falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa sheegaya in doonitaanka Masar ee xilligani ku soo beegmay aanu ahayn mid ay ku doonayso saaxiibtinimada Soomaaliya laakiin si ay isleedahay meesha ka saar saameynta Turkiga ee gobolka dawladda Masar ayaa arintani waxay sidoo kale la kaashanaysaa dawlado badan oo ka soo horjeeda Turkiga kuwaasi oo ay ka mid yihiin isku tagga Imaaraadka Carabta iyadoo dhinaca kalena qobarada qaarkood ay sheegayaan in Mareykanku uu ku gacan siinayo Cabdilfataax Siisi dagaalka uu kula jiro Turkiga balse dawladda Ankara ee uu horkacayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa kalsooni badan ka haysta dhinaca Soomaaliya waxaana hadda uu ku cadaadinayaa xukuumadda Muqdisho inaysan soo dhawaysan masaarida
isla markaana aysan jirin wax faa'iido ah oo Soomaalidu ay ka dhaxlayso xiriirka Masar. Turkiga ayaa u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ujeedada kaliya ee Masar ay ka leedahay xiriirka Soomaalida ee xilligani la dadajinayo uu yahay in lagu weeqo taageerada Turkigu siiyo Soomaaliya lana carqaladeeyo howlaha uu ka wado xilligani gudaha dalka. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in labadii bilood ee la soo dhaafay ee dowladda Masar ay dardar gelinaysay xiriir la mid ah kan Turkiga oo ay la yeelato Soomaaliya. hase yeeshee arrintu haatan waxay u muuqataa in Soomaalidu ay ku baraarugi doonto arrinkaasi. wargeyska ayaa sheegay suurtagalnimada ku aadan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida uu toddobaadyada soo socda socdaal ku tago magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya si arrintani uu ugu soo adkeeyo Soomaalida isla markaana loo joojiyo galaangalka masaarida ee waqtiyadani bilowday. Turkiga ayaa saaxiib qaas la ah Soomaaliya waxaana uu ka taageeraa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. waxaana dadka Soomaaliyeed ee arrintani darsa ay ku tilmaamaan Turkiga wadanka kaliya ee taageerada daacadda ah siiya wadanka Soomaaliya. Turkigu waxa uu door firfircoon iyo kaalin muuqata ka qaataa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya iyadoo cutubiyada haatan ugu tababarka fiican ciidanka qaranka ay ka soo baxeen kuliyada ku yaala dalka Turkiga halka kumanaan kalena tababar lagu siiyo saldhigga weyn ee dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. waxaana suurtagal ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadato soo jeedinta Turkiga isla markaana ay albaabada ka xirato xukuumadda Qaahira maadaama Ankara ay u iftiimisay ujeedada kaliya ee xilligani masaaridu ay ka leedahay xiriirka ay doondoonayso. وهجاج إن زود يال ورك جراتشيف يا توصل سعوتان دولة ودن كبريتان يا بدل دق وحي كوسا ما يصير سفير كيدي وفدي الصومالية امباسادور بين فينتر iyadoo soo magacawday wakiil cusub oo u joogi doona magaalada Muqdisho. shaqa ka cayrinta ay dowladda Britain ku samaysay wakiilkeedii Soomaaliya ayaana noqotay mid la soo dadajiyay oo lama filaan ahayd iyadoo loo sababaynayo arrimo dhowr ah inay xilligani ku kaliftay Britain inay qaado tallaabadaasi. Ambassador Ben Fenton waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay xubnaha ajnabiga ee jooga Soomaaliya isla markaana wakiilada u ah dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyadoo inta badan uu ka hadli jiray isqabqabsiga u dhaxeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Ambassador Ben Fenton ayaa dhowr jeer warqad ka gooniya kuwa ay sida wadajirka u soo saaraan xubnaha beesha caalamka waxa uu kaga hadlay muranka iyo isqabqabsiga u dhaxeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada dalka siiba markii uu xoogaystay muranka la xiriira arrimaha doorashada. dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana u arkaysay Ben inuu noqday fartii faraha ka soo dheeraatay isla markaana uu si dhaqso leh uga falcelinayo tallaabo kasta oo dowladdu ay qaado kana dhana siyaasiyiinta mucaaradka. waxa uu dhowr jeer ku celceliyay inay muhiim tahay in isafgarad buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka isla markaana dalka laga qabto doorashooyin lagu wada qanacsan yahay mucaarid iyo muxaafidba. waxyaabaha uu kaga dugnaa wakiilada ajnabiga ee jooga Soomaaliya iyagu waxa ay soo saari jireen warqad wadajira taasi oo ay ku cadeynayaan mowqifkooda ku aadan marxaladaha xilligaasi taagan. qoraalkii ugu dambeeyay ee uu soo saaray intii uu joogay xafiiska waxa uu ku dalbaday in fadhi ay yeeshaan mucaaridka iyo dowladda isla markaana ay isla jaan gooyaan qaababka doorasho ee dalka. waxaana haatan loo malaynayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku lug leedahay shaqa joojintan lagu sameeyay safiirkii dowladda Britain ee magaalada Muqdisho. dowladda Ingiriiska ayaa safiirka cusub ee u fadhin doona Soomaaliya waxay u soo magacawday haweeney lagu magacaabo Kate Foster sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda UK. sidoo kale dowladda Britain ayaa sheegtay in bisha Febraayo ee sanadkan 2021
Ben Fender loo wareejin doono xil kale oo diblomaasiyadeed. dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa Ben Fender waxa ay u soo magacowday Soomaaliya 30 bishii Janaayo ee sanadkii 2019 waxaana uu Soomaaliya ka shaqaynayay muddo 11 bilood waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli ay dib u soo laabatay awoodii siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyadoo la arkayo go'aamada dawladda ee ku wajahan xubnaha ajnabiga ee jooga magaalada Muqdisho haddii aysan u hoggaansamin qaababka ay doonayso dawladda. guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamulada gobolada ee golaha shacabka baarlamaanka dawladda Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanku ku leeyahay magaalada Muqdisho waxa ay kula kulmeen mas'uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi ay su'aalo ka weydiiyeen xaaladda amni ee dalka. mas'uuliyiinta ay guddigani la kulmeen waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, wasiiru dawlaha wasaaradda Farxaan Cali Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda amniga ee dalka. guddiga iyo wasaaradda amniga ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda amni ee dalka oo diyaar garowga sugidda amniga doorashooyinka, xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo qodobo kale. kulankan ay guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya la qaateen wasaaradda amniga ee dalka waxa uu la xiriiray go'aan ka soo baxay dhawaan dawladda Soomaaliya kaasi oo lagu amray in mucaaradku aysan hub la soo gali karin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. guddiga ayaana su'aalo la xiriira go'aankaasi waxa ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya iyagoo ugu dambeyntii si buuxda u taageeray tallaabadani ay qaaday dawladda Soomaaliya. guddiga amniga ee golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa sheegay in tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka looga fadhiyo wasaaradda amniga isla markaana ay ku taageerayaan. gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha amniga iyo maamulada gobolada ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geese ayaa xubnaha wasaaradda uga mahad celiyay sida wanaagsan ay guddiga uga warbixiyeen su'aalihii ay ka weydiiyeen arrimaha amniga ee wadanka. wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan soo saartay go'aan ay ku sheegtay in aan wax huba lala soo gali doonin aeroboortka ugu weyn dalka ee magaalada Muqdisho iyadoo sheegtay in arrintaasi ay halis ku tahay amniga magaalada Muqdisho. arrintani oo ku jinjeertay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dawladda isla markaana marar badan garoonka Aadan Cadde kala soo dega hub iyo ciidamo ayaa durbadiiba ka falceliyay waxaana ay ku tilmaameen go'aan guracan oo amnigooda halis lagu gelinayo. hase yeeshee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay sababaha keenay go'aanka lagu mamnuucayo mas'uuliyiintu inay hubka la soo galaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. mareeyaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Cabdi Ashkir Jamac ayaa sheegay in iyaga ay codsadeen in dadka mas'uuliyiinta aysan hubka la soo galin gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. waxa uu sheegay in amniga garoonka Aadan Cadde uu yahay mid la isku halayn karo. sababaha ugu weyn ee ay u dalbadeen in aan hub lala soo galin ay tahay in gudaha garoonka markii ay mas'uuliyiintu ka duulayaan ama ka soo degayaan ay ku arkaan ciidamo isbarbar yaacaya oo wata hub fara badan taasina ay sababi karto amni darro ka dhacda gudaha aeroboortka. mareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Cabdi Ashkir Jamac ayaa isagoo ka jawaabaya in go'aankan loola dan leeyahay midowga musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka waxa uu sheegay inaysan jirin dad si gaar ah u quseeyo arrinkani balse kaliya sugidda amniga loo danaynayo. waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu intaasi ku daray in sanadkii 2016 xilligii dawladii Xasan Sheekh Maxamuud la soo saaray go'aan ah in aan hubka lala soo gali karin garoonka
isla markaana kaasi uu la mid yahay go'aankii xilligaasi soo baxay ee garoonka looga mamnuucay in lala soo galo hubka. musharaxiinta mucaaridka ayaa ganafka ku dhiftay go'aankani ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasoo lagu mamnuucay in hubka lala galo garoonka Dancadde ee magaalada Muqdisho. gudoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku hadlayay afka midowga musharaxiinta ayaa diiday go'aankan oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo dhan u buusan isla markaana iyaga lagu bartilmaameedsanayo sida uu hadalka u dhigay. waraysi uu siiyay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu tibaaxay in arrintani lagu doonayo in qalqal iyo haddii lagu gelinayo ammaankooda maadaama aanu ahayn mid loo dhan yahay oo madaxda xilka haysa loo fasaxay inay hubka la soo galaan aeroboorka. haddii ay iyaga madaxda ah amniga garoonka isku aamini waayeen ma annaga ayay meel khatar ah na gelinaya, ayuu hadalkiisa ku yidhi gudoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaridka. go'aankan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in si taasi la mid ay ka soo horjeedaan musharaxiinta mucaaridka oo caadaystay inay hub iyo ciidamo gaara kala soo degaan aeroboorka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. muuqaal baahiyaha Garaa TV ayaad weli naga dheehanaysaa saaxiibayaal. Generaal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaaminaya jamhadda ka soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa mar kale weerar afka ah oo xooggan ku qaaday madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Cali Guudlaawe oo ku tilmaamay shakhsi la soo dirsaday. Generaal Xuud ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu soo dirsaday madaxweyne Farmaajo isla markaana uusan ahayn shakhsi qiimo leh oo hankiisa ku koray kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe waa cunug uu soo dirsaday Farmaajo oo nin qiimo leh ma aha. waxaan arrinta Hirshabeelle kala hadlayaa dowladda federaalka oo isaga keensatay, ayuu yidhi Generaal Xuud oo waraysi ku bixinayay duleedka magaalada Beledweyne. sidoo kale waxa uu madaxweyne Cali Guudlaawe ku sifeeyay cunug la soo diray oo ay ka dambayso dowladda Soomaaliya isla markaana uusan u aqoonsanayn madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. generaalkani laqdamada miirana ayaa waxa uu xusay in uu ku gacan sayray dalab uga yimid dowladda oo ahaa inuu tago magaalada Muqdisho si xal looga gaaro tabashooyinkiisa kaasi oo uu u soo bandhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo dhawaan socdaal ku tagay Hirshabeelle isla markaana la kulmay generaalka. waxa kale oo si cad u sheegay in uusan marnaba ogolayn in uu u safro Muqdisho si uu kulamo ula qaato madaxda dowladda, balse uu goobtiisa ku sugayo madaxda sare ee qaranka si xalkama dambaysa looga gaaro xiisada maamulka Hirshabeelle ee ka sii dartay. Generaal Xuud ayaa ugu dambeyntii carabka ku adkeeyay in xiisada Hirshabeelle uusan wada hadal ka gali doonin inta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka cusub dhistay ay ugu imaanayaan goobtiisa isla markaana dib loogu laabanayo dastuurkii hore ee Hirshabeelle. arrintan ayaa imaanaysa xilli ay cirka isku sii shareedhay xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ee u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo jamhadda uu hogaaminayo Generaal Xuud, iyadoo dhowr mar uu dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne. generaalkani oo hogaaminaya jamhad la magac baxday xaquudirirka gobolka Hiiraan ayaa gacan ballaaran ka helaya dadka deegaanka oo iyaguna ka soo horjeeda maamulka laga dhisay magaalada Jowhar ee madaxda looga dhigay madaxweyne Cali Guudlaawe oo la aaminsanaa in dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixaysay. sidoo kale waxaa ku sugan magaalada Beledweyne madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabage kaasi oo dhowr jeer hadallahan jabaada generaalka isaguna u mariyay warbaahinta. maamulka Galmudug ayaa xabsiga dhigay gudoomiyihii deegaanka Ceel Dheere Cabdullaahi Cabdiraxmaan Raage Xaduur kadib markii uu geystay weerar ka dhana taliyaha ilaalada koontaroolada Dhamme Cabdiyare. ciidamada booliiska ee maamulka Galmudug ee ka hawl gala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay gudoomiyaha ka soo qabteen deegaanka uu maamulayay ee Ceel Dheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. gudoomiye Xaduur ayaa la soo warinayaa in loo haysto in uu
u gacan qaaday isla markaana uu weeraray taliyaha ilaalada koontaroolada ee Dhamme Cabdi Yare oo la sheegay in muran uu soo kala dhex galay labadooda. xiisada labada mas'uul ayaa salka ku haysay sida la sheegayo kadib markii xilka laga qaaday Maxamed Axmed Maxamuud oo ahaa taliyihii hore ee booliiska Ceeldheere iyadoo xilkaasi loo magacaabay Faarax Geelle Xiirey oo xilkani kala wareegay mas'uulkii hore. jiro wax wali hadal oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo laamaha amniga oo ku aadan xariga ay ciidamada booliisku kula kaceen gudoomiye Xadu iyo khilaaf ka sababay markii hore gacanka hadalka uu u geystay sargaalkani ka tirsan ciidamada. arrintani ayaa sidoo kale gudaha magaalada Dhuusamareeb waxa wararku ay sheegayaan inay xiisad ka abuurtay looga soo horjeedo xariga ay ciidamada booliisku kula kaceen mas'uulkaasi ka talinaya deegaanka hoostaga magaalada Dhuusamareeb. wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamku waa naga intaas tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal nabadgelyo.